wararka laga helayo magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba halkaas uu ka bilowday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Cabdiraxmaan Cirro iyadoo kacdoonkana ay markaan qayb ka noqdeen odayaasha dhaqanka. Suldaan Wabar oo kamid ah dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa si cad waxa uu sheegay in guud ahaanba ay ka hor yimaadeen oo ay diidan yihiin maamulka Cabdiraxmaan Cirro isla markaana dhawaan la dhaqan gali doono dhalinyarada laga magac baxay Waraf Gang kuwaas oo uu sheegay in la qaramayn doono isla markaana hub iyo sidoo kale saanad kale oo ciidan lagu wareejin doono. Waxa uu tilmaamay Suldaan Wabar in guud ahaanba maamulka Soomaaliland iyagu ay ka dhigeen gobolka Awdal meel iyagu sida ay rabaan ay ka sameystaan waana sababta keentay ayuu yiri in guud ahaanba kacdoonkan mar kale dib loo bilaabo. Boorame hadda waxa ka bilowday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ku aadan sidii guud ahaanba maamulka Soomaaliland mar kale la isaga dulqaadi lahaa isla markaana magaaladaasi dib looga bilaabi lahaa kacdoonka looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Cirro oo horay dhawaan magaaladaasi kaga dhacay. wadahadallo ayaa ka dhacay magaalada oo odayaasha dhaqanka qaarkood lagu qanciyay in guud ahaanba dhalinyarada ay joojiyaan dhibaatooyinka ay wadaan qaarkood waa la xiray markii dambe se waan ayaa lagu sii daayay. hadda mar kale dhalinyarada Waraf Gang ayaa la sheegay in guud ahaanba ay si rasmi ah iyagu u bilaabi doonaan kacdoonkooda ku aadan sidii guud ahaanba looga soo horjeesan lahaa maamulka Cabdiraxmaan Cirro.